daawada iyo kusoo dhawaada sida media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe share ku beelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay fadeexad xoogan oo kusoo baxday duqa magaalada muqdisho isla markaasina la sheegay inuu dhul oo ay leedahay asluubta oo boob xoogan ku haya isla markaasina oo la sheegay inuu ku wareejiyey shirkada gaar loo leeyahay si kastaba ha ahaatee taliya mahad ayaa afka furtay isla markaasina sheegtay cumar finish inuu boob xoogan ku hayo hantida ummadda soomaaliyeed taliyaha ciidamada asluubta soomaaliyeed jeneraal mahad cabdiraxmaan aadan ayaa sheegay in guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish oo dhagax dhigay dhul ay leeyihiin ciidamada asluubta oo uu sheegay inay boobayaan oo boob cad ee ku hayaan islamarkaasina uu shacabna u qaybiyay halkaasi shirkadana uu ku wareejiyey taas oo meesha ka saaraysa inuu halkaasi heshiis culus kulu galay shirkadaha gooni u dhisanaya taliyaha oo shir jaraa'id isugu yeeray saxaafadda ayaa sheegay in dhulkii uu asluubta ku lahaa magaalooyinka muqdisho afgooye iyo balcad ay ku jiraan halis islamarkaasina qaarkood la boobay halka qaar kalena hadda la qorsheynaya in la boobo sida uu hadalka u dhigaye islamarkaasina uu dusha ka saaray cumar finish inuu boob xoogan ku hayo qaybta muqdisho taliyaha ayaa si gaara guddoomiyaha muqdisho iyo balcad ugu eedeeyey inay dhul ay asluubta leeyihiin siinayeen dad shacab ah oo si sharci darro ah kusoo qaadanayo islamarkaasina macquulta ay tahay inay dadkaasi ka iibsadeen dhulka ciidanka asluubta ee xabsiga kaydsanay oo hadda isbitaal ahaan ku shaqeynaya ayuu sheegay in loo sharciyeeyey dad shacab ah oo uu dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka banaadir dhulkii ciidamada asluubta oo la boobayo ayuu yidhi waxa uu caddeeyey in dhulka kaydsanay oo asluubta la siiyey sannadii 1980-kii si sharci darro ah loo siiyey shirkado laga maamulo waxaa la yidhi shirkado lagu magacaabo dhul iyo guri oo la rumaysan yahay inay wax ka leeyihiin shaqsiyaad miisaan ku leh dowladda federaalka soomaaliya taas oo micnaheeda laga dheehan kara in xataafilla soomaaliya ay wax ka og tahay islamarkaasina shirkada lagu magacaabo dhul iyo guri ay iminka dhex dhigatay islamarkaasina ay ka dhiganayso meelo aada u waaweyn ay ka dhisanayso sidoo kale wuxuu sheegay in guddoomiyaha degmada balcad uu bilaabay inuu shacabka u sharciyeeyo dhul horey loogu sharciyeeyey asluubta oo ku yaalla magaalada balcad islamarkaasina ay asluubta haysato sharcigii lahaanshaha oo ah xilligii maxamed siyaad bar ama markii lagu wareejiyey 1980-kii ay haystaan caddeyn cad islamarkaasina inay dhulkaasi leeyihiin ugu dambeyntii taliyaha ciidamada asluubta ayaa sheegay inuu arrintaasi u gudbin doono madaxda ugu sarreysa dalka islamarkaasina iyaga looga fadhiyo inay go'aan ka qaataan boobka uu sheegay in lagu hayo dhulka asluubta islamarkaasina uu lambarkow ka yahay duqii hore ee duqa magaalada muqdisho cumar finish taas oo fadeexad weyn ku ah filla soomaaliya maadaama saaxiibka dhow uu leeyahay farmaajo iyo khayre islamarkaasina ay ogyihiinba inuu dhulkaasi la boobayo sikasaba ahaatee taliyahani ayaa afka furtay sheegayna si cad u sheegay in guddoomiye finish uu ku wareejiyey shirkadahaasi sida gooni ah halkaasi oo gacansaar uu la leeyahay madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya dhinaca kale hotel iyo dhismayaal kale oo laga dhex dhisay ama laga dhagax dhigay garoonka muqdisho oo lasoo bandhigay islamarkaasina wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda soomaaliya khadiija maxamed diiriya ayaa maanta gudaha garoonka kubadda cagta ee muqdisho stadium ka dhagax dhigtay dhismayaal cusub oo casri ah oo gudaha garoonka laga dhagax dhisayo islamarkaasina halkaasi loogu talagalay garoonka wasiirka ayaa gudaha garoonka ka dhagax dhigtay saddex mashruuc oo kalaha dhismaha hotel casri ah oo garoonka uu yeelanayo xarunta xiriirka kubadda cagta ee soomaaliyeed iyo sidoo kale garoonka tababarka oo halkaasi ciyaartoyda lagu tababarayo si gooni ah dhismayaashan maanta la dhagax dhigay ayaa si casri ah loo dhisi doonaa waxaana ay dhismayaashaasi qayb ka noqonayaan horumarinta garoonka kubadda cagta stadium muqdisho oo muddo sannado badan kadib dib loo dhisay islamarkaasina in muddo ahay oo burbursanaay garoonka kubadda cagta ee muqdisho ayaa muddo badan ahaa xero ciidan ee amisom hase ahaatee gacanta dowladda gaar ahaan wasaaradda ciyaaraha oo dhowaan lagu wareejiyey garoonka ayaa lagu sameeyey dib u dhis casri ah islamarkaasina loogu talagalay inay dhallinyarada ama ciyaaraha soomaaliyeed lagu hormariyo garoonkani ayaa in muddo ah waxa ay deganaayeen ciidamada amisom oo halkaasi difaac culus u ahay kana waardiyey jiray magaalada muqdisho islamarkaasina guddoomiyihii hore ee injineeriyadii solaa u naxariistay ee rag uu ka mid yahay ayaa ka qayb qaatay bixitaankoodii islamarkaasina markii ay baxeen kadib ayaa iminka hadda si casri loo dhisayaa hotelkani ayaa loogu talagalay in si casri loo dhiso islamarkaasina ay kusoo degaan ciyaartooyda dibadda ka imaanaya halkaasina ay jiiftaan maadaama bannaanka dibaddiisa aan loo qaadi karin islamarkaasina oo u dhow yahay hotelkani gudaha garoonka dhinaca kale jubbaland oo war ka soo saartay ismiidaamintii garow lagu qaaday halkaasina oo ku dhintay guddoomiyihii nugaal
warsaxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa aan aqoonsanayn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si adag loogu hadlay weerarkii isqarxinta ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, islamarkaasina lagu beegsaday guddoomiyihii iyo saraakiilka sare. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa ugu horeyn lagu cambaareeyey weerarkaasi oo ay mas-uuliyaddiisu sheegatay kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina aad ugu faantay. Sidoo kale Jubbaland ayaa ka tacsiyeysay geerida ku timid guddoomiyihii gobolka Nugaal marxuum Cabdisalaam Xasan Xirsi oo ku dhintay qaraxaasi. Sidoo kale Jubbaland ayaa warkeeda ku sheegtay inay caafimaad degdeg ah u rajaynayso dadka kale oo ay waxyeelladu kasoo gaartay weerarkaasi, islamarkaasina isbitaalada iminka ku jira. Ugu dambeyntii waxay ku baaqday in meel loogu soo wada jeesto dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab si looga adkaado, islamarkaasina dalka Soomaaliya loogu saaro. Si kastaba ha ahaatee, geeridani ayaa dadka Soomaaliyeed aad ugu naxeen. Islamarkaasina ninkii isku qarxiyey ayaa tali u hadlay amniga Puntland, waxa uu sheegay in gaariga guddoomiyaha uu istaagnaa, islamarkaasina ninka uu soo ag istaagay isqarxinaya. Markii uu saa usoo ag istaagay, tilaabo yar oo u jira ayuu isqarxiyey, sida ayuu gaarigii guddoomiyahana qarxa kusoo gaaray. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha ayaa markii la geeyey isbitaalka kadib halkaasi ku dhintay. Allaha u naxariista ayaan leenahay, waa geeri xanuun badan. Dhinaca kale, rag hubaysan oo maanta lagu toogtay bakaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey uu kasoo baxay rag burcad ah islamarkaasina aad u hubaysnaay oo dadka dhici jiray ayaa waxaa isheleen booliska ilaalada ee bakaaraha. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan iska hor imaad kooban oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo rag hubaysan, kaas oo saaka ka dhacay gudaha suuqa bakaaraha magaalada Muqdisho. Iska hor imaadkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo booliis ah iyo raggaasi oo la sheegay inay ahaayeen burcad dhac ka geysan jiray gudaha suuqa bakaaraha, gaar ahaan halka loo yaqaano Khaliifa, sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogeyaal halkaasi sugan. Khaliifa oo aad lacaga badan u taala, islamarkaasina ah meesha ugu qanisan bakaaraha. Wararka ayaa sheegaya in rasaasayntaasi kadib toogasho lagu dilay laba ka mid ah raggaasi burcadka ahaa, kuwaas oo meydkoodii ay hore usii qaateen ciidamada amniga ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in iska hor imaadkani uu ku dhintay qof shacab ahi oo halkaasi taagnaa, sidoo kalena uu ku dhaawacmay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya ee weerarkaasi qayb ka ahaa. Xaaladda ayaa haddan degan ku ah aad u degan tahay, maadaama arrintani ay la fajaceen shacabkii halkaasi ku ganacsanayay kadib hakad yar oo ku yimid dhaqdhaqaaqii ganacsiga suuqa Khaliifa, islamarkaasina aad u mashquul badan. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka saraakiisha ammaanka ee dowladda ee ku aadan caasimadda magaalada Muqdisho weerarkii ka dhacay suuqa bakaaraha ee gaar ahaan Khaliifa. Inta badan ciidamada dowladda ayaa toogasho u geysta rag burcad ah oo xilliyada qaar dhacbaxsan ka geysta gudaha suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mararka qaar lagu ammaanaa ragga sidaas oo kale oo dhaca ka geysto ama u geysta shacabka Soomaaliyeed inay ka hortagaan, islamarkaasina ay dhegta dhiigga u daraan mooryaantaasi dadka dhacaysa. Dhinaca kale, madaxweynaha galmudug oo ku baaqay inuu si wadajir ah loola dagaalamo ururka Al-Shabaab, islamarkaasina asigoo ka jawaabay qarxii ismidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay Garowe ee Puntland, madaxweynaha galmudug Axmed Qoorqoor ayaa ugu tacsiyey maamulka Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed guddoomiyihii gobolka Nugaal, waxauna Alla subxaanahu watacaala caafimaad degdega ugu baryay dhammaan dadkii ku waxyeeloobay halkaasi ee qaarkood isbitaalka ay ku jiraan. Aniga oo ku hadlaya magaca iyo kan shacabka galmudug, waxaan tacsi fiiraanya leh u dirayaa dowladda iyo shacab weynaha Puntland oo aan ugu tacsiyeynanaya, ayuu yiri geeridii guddoomiyihii gobolka Nugaal marxuum Cabdisalaam Xasan Xirsi. Waxaana si gaar ah ugu tacsiyeynayaa, ayuu yiri, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka rabbi naxariistii janno ha ka waraabiye. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa si daran u cambaareeyey qaraxaasi, waxaana uu ku baaqay in ay si wadajir ah loola dagaalamo ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, Master Qoorqoor ayaa waxa uu leeyahay ururka Al-Shabaab waa cadow, islamarkaasina u ogoleyn ummadda Soomaaliyeed inay dowladnimo ku noolaadaan. Saas ay tahayna in siyaasiyiinta iyo maamulka iyo dowladda gebi ahaanba meel looga soo wada jeesto sidii loo ciribtiri lahaa ururka Al-Shabaab oo bahalnimo ku ah dadka Soomaaliyeed. Hal qof ayay qarxinayaan oo ama u talagalay inay qarxiyaan, halkaasina waxaa ku dhimanaya shacab aad u fara badan. Waa hal qof ayay doonayaan inay waxyeeleeyaan, waxaana halkaasi ka agdhow 100 qof oo muslimiin ah, hooyooyin, caruur,
hooyo uur leh, odayaal, macalimiin, shiikh, curyaamiin, intaba uma jeedaan keliya qofkaas ayay u jeedaan. Markii qofkaas ay dilaan ayay ku faanaan, maba u jeedaanba inta kale ay dilaan. Taasi ayaana ah bahalnimo weerar ah, isla markaasina la doonayo in layska qabto. Bahalka markuu xoolaha uu soo galo oo wax dilo, waa la raadiyaa, waana lasoo qabtaa, waa la dilaa. Taasi ayaana loo baahan yahay inay yihiin kuwaani bahala dadka lagu soo diray oo doonaya inay dhammeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Taasi ayaana la doonayaa in laga daba tago, dhammaantoodba lasoo qabto, halkaasina lagu wada dilo. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu baaq u diray in dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka siyaasadda in meel loogu soo wada horjeesto shacabka, kuwa xasuuqaya oo ah Al-Shabaab, isla markaasina la doonayo in dagaal xooggan lagu qaado.